wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland mudan Ahmed Muumin Said oo kulan la qaatay masuuliyiinta wasaaradaasi iyo shaqaale weynaha wasaaradda ee gobolka Togdheer ayaa daaraa dardargelinta howlaha shaqo ee wasaaradda iyo waliba soo dhaweynta dhalinyaradii barnaamijka shaqo qaran ee lagu qoray wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer. Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer Maxamuud Cabdi Guray iyo xildhibaan Mubaarak Biddi oo kulankaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey dhalinyarada barnaamijka shaqo qaran ee nasiibka u yeeshay inay ka shaqeeyaan wasaaradda beeraha gobolka Togdheer. Shaqaalihii laynagu soo wareejiyay shaqo qaran oo nasiib wanaag imika laba cishir loo imanayay oo safarkaagii la kulmay, waana shaqaale wanaagsan oo si wacan loola shaqeeya. Waxaan kugu soo dhaweynayaa mar labaad shaqaalihii wasaaradda oo saraakiishii shaqaalaha isugu jira. Wasaaradduna waxay ku habboon tahay waxsoosaarkii beeraha oo Togdheer muuhe eh gobolladaan ku rajaweynay inuu qaabkeed u rarno haruur ka soo go-a inaan awoodda saarno waa saaraynaa. Aan baleynayaa shaqaalaha cusub ee sagaalka waxaan leeyahay ka mid tidee shaqaalihii wasaarad baa timaadeen shaqaysa runtii wasaaradda lano kale waa ugu mudantay gobolka iyo dalka. Runtii sagaalkaasi aad iyo aad buu nasiib badan yahay, way nasiib badan yihin waayo waxay imaadeen wasaarad runtii ka muuqata dalka oo tii waxsoosaarka hayda oo runtii mid uu madaxweynuhu aa ogtiino marka hadlayo waa wasaaradda keliya wasiirka keliya madaxweynuhu uu ku faano runtii. Dhankooda mid ka mid a dhallinyarada barnaamijka shaqo qaran ee soo dhaweynta loo sameeyey oo ku hadlaya afka dhallinyarada shaqo qaran ayaa isaguna sheegay inay tacabkii la geliyey ay uga faa'iideyn doonaan qaranka. Anaan ku hadlaya afka dhallinyarada shaqo qaran, waxaan ka mara kacayaa inaan haddii lahayd ma wixii nala soo daray waana waxba ka hagranayn waan ugu hagabixi doonaa. Gabagabadii wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Ahmed Muumin Said ayaa halkaasi hadalla dhiirigelin iyo weliba dardaarana kasoo jeediyey. Waan ugu faraxsanahay inaan maanta la kulmo qaybtii shaqo qaran kaga soo agaabtay wasaaradda horumarinta beeraha xafiiska ama gobolka Togdheer. Lix iyo sagaashan baanu gobollada loo qaybiyey inaad ka mid noqotaan shaqaalaha wasaaradda intaad muddada muxuu ahaaye aad nala joogtaan. Waa runtii aan aad ugu faraxsannahay inaad wasaaradda wixii hawla oo xilligii ay wasaaraddu shaqadeeda ay gudanaysay dastuurig ahaa ay dalkani masuul uga ahayd oo ay ku fogan tahay baad runtii kusoo beeganteen. Wasaaradduna waxay runtii ku hawlan tahay muxuu ahaaye hawshii ama mas-uuliyaddii ay qarankan u haysay xagga cunnada isku filaashaga gaaro runtii, waana siyaasadda xukuumadda oo madaxweyne Muuse Biix hogaaminayo iyo ballanqaadkii muxuu ahaaye xisbiga kulmiya markii uu kambeyn kugu jiro ballan qaaday inuu waxsoosaarka kor loo qaado. Tii wasaaraddu runtii muxuu ahaaye ku hawlan tahay taabada imika imika qayb ka noqonaysa inaan meela shaqaysaan. Waxaan samaynay inaan dadka u jahayno dhinaca waxsoosaarka oo maanta Soomaaliland hay majaraneyso ama nin walba ku taamayo inuu beer samaysto, taasi runtii waa horumar wey. Waxyaabaha dibadda inooga imanaya waa waxyada kooban, laakiin hadda inuu inagu isku tashano oo aqoonteenna iyo xooggeenna midayno dalkeenna unbaynu wax kala soo bixi karnaa. Wax kastoo dalkeenna kala soo baxno unbaynu horumarna ku gaarinaa, shaqaalaantana kaga baxaynaa. Waddan ka mid a waddamada Afrika oo cunnadiisii iyo wixiisa la soo baxaa waxa uu la soo baxaa cuno inaynu noqono iyaynu rabnaa, oo bariiskan iyo baastadan berbere inooga imanaya dekedda kasoo degaya ay inta badan dadkan xanuunka ka qaadeen. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.